يد أرمها مسيرة سياسة لقها اللي يا تو عدمها متى ما رتاي حقوق عرورتها ما سياسة وحبر الشدة ما سياسة دور شو إنك إنك استوى شرعيا ب ما رتاي وحي سياسة والدستور كفينا يو حكومة دا أو أي تاي حكومة دين يجيسو حديث أنو نقب قاضنا وح هدينا عداتو مسيرة سيدا أو خلاد سيدا هربا رسالة إنك رويدي ليس مسيريو أدنوسو قد بيسين ما تشرو taasina waxay keenaysaa maxay heeday inay deen walba oo maaratay halku jiciliyas kaga jiito ee dood doona runtii waxay ku qurux badan tahay inay meel ku soo ururto oo leedahdo ugu dambeeyay waxa san go'aaminay laakiin haday dhinac walba loo jiido ma soo ururayso inagana waxay gol ahaan inagu qurux badna inaynu ognahay waxaanu ka soo saarayna fadhigeenan doodeenan shaqadan aynu hayno waxa ka soo baxaya ma qaraar baynu soo saarayna hadaynu qaraar soo saarayna kaliyeen xaq ma u leenahay inaynu soo saarno isaga golaha kale ee aqalka sare uu inaga maqan yahay golaha shacabku kaliyi qaraar siyaasi ah oo dalka lagu jeheynayo ma soo saari kara sharciyan ween wada ka wada dhareegsano dalkan baarlamaankiisu laba aqal buu ka kooban yahay hal aqal arrimaha siyaasadda kaliyi kama hadli karo ama arrimaha masiiriga kaliyi kama hadli karo dhinaca kalena markaynu aqalka ka barnimaadno inagiina de meel aynu isku maaratay u wada jeheysanay ma jirtay maanta dhan doodeynaas waxaan u malaynayaa inay maaratay xoog doofaar lagu eryay inay noqon doonto intaynu doodno aynu waxba ka soo bixi doonin sida uu eegtay sharciyan haddii aynu u fiirsano marka waxaan runtii qurux badan inuu guddoonku markuu ajendayaasha la wadaagayo golaha isagoo aan runtii ixtiraam badan u hayo sharfan yahay inuu haddana ajenda laga fiirsado dadkana wax ku kordhin kara iyo dalkaba inaynu nidhaahno laakiin inayna noqon maalin walba maaratay shimbirayo heeso intaynu iska doodno lagu kala dareero inu qadada ku sugno golahay sharaf dhac ku tahay runtii marka dastuurka loo yimaado dastuurka runtii dhammaantay waynu ka dhareysanay golahu maaragtay aad buu maaragtay uga shaqaynayay waa ku faraxsanay dhammaantan inaynu dhammaystirno dhammaantay waa ka dhareysanay inuu dastuurku maaragtay qabyadiisu ay dalkan nusqaan ku tahay waana ka wada shaqaynaynaa laakiin haddii dastuur laga hadlayo inay caddaataba ahayd oo nidhaahno intayna golihii kale aqalka sare noo iman waxyaabo gaaroo dastuurka ku saabsan aynu ka doonno laakiin dood iska furan oo ah ka doodida arrimaha siyaasadda iyo arrimaha masiiriga masiirigaas meesha ma qabato ma bad baynu ka hadlaynaa arrimaha masiiriga ee baddaynu ka hadlaynaa ma arrimaha maaragtay midnimada iyo sidii somalilan maaragtay wax maaragtay loo soo celin laha baynu ka hadlaynaa ma waxaan ka hadlaynaa maxay ahayday ma cadda marka runtii ceeb bay nagu tahay idinkoo mahadsan guddoon maalin dambe dee golaha waxaan oo kale inaan la horkeynin ayaa dhammaanteenba inala gudboon oo dood toosa oo maaragtay waxaan filayaa aan dareen igu jiraa inay tiim gaaray dooda si u riixayeenoo iyagu ay fahmi karaan ujeedkooda laakiin guud ahaan goluhu ma fahmi karo ilaa xalay dadku waa isweydiinayeen maxaa looga jeedaa xildhibaan kasta xildhibaanka kale ayuu wacay ajendana ma noqon karo wax qof kastaaba qofka kale wacayuu leeyay maxaa looga jeedaa ajendaha haynoo caddaado mid qalan oo aan fahmi karna ha noqdo waa mahadsantid.